madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan labada aqal ee dowladda ayaa waxay maanta ay gaareen wasaaradda maaliyadda madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu xarig ka jiray dhismaha cusub ay ku shaqeyn doonto wasaaradda maaliyadda goobta ay ka dhacaysay munaasabadda ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti waxana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dhismahan cusub ay yeelatay wasaaradda maaliyadda runtii maanta aan waxay tahay qof reediisa rumowday markii si mufaajaa igu magacaabay wasiirka maaliyadda waxyaalaha aan inta aan gashtay ka mid ahayd in wasaaradda maaliyadda aan kasoo dhaafiyo bilaa Soomaaliya oo shacabka aan dhexgeerno oo adeegii laga rabay si sahal ah shacabka ay ku helaan marka maanta runtii qof waxaan ahay aad iyo aad u faraxsan mudane madaxweyne dhismahan taariikhdiis waxaa looga sheekeeyey laakiin maan taariikh la soo maray dhismahani waa dhismo solid ah waa dhismo ka kooban laba qaybood oo aan isku dheganayn haddana cilada keliya laga sheegay marka shan oo istaali lagu sameeyey waxay noqotay keliya bilar ama tiirarka qaar ka mid ah oo laba dab oo sare oo gadaal ah in biyo cilad ay gaarsiiyeen wax cilad kale oo lagu sheegay ma jirin sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambalyeeyay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya hoosha wanaagsan uu qabtay shaqada wanaagsan ee wasiirka iyo agaasimaha ay ka warbixiyeen ee wasaaradda maaliyadda waxaan rabaa intii uu ay muddeen iyo wadadii ay soo maray buugaan meeshii uu yimiday intaba anigo jaamacad dhigta ayaa ismihiisi bilowgiisi oo markii aasaaskiisii meeshada jeexaya maalin la keenay ardayda jaamacadda anagu oo injineerinki baranayo waxaa ka socda meesha iyo qalabka aaliyadka loo isticmaalayo berigaas waa run injineerada booliska tirsanaa ayaa oo markaaba meesha jooga macalimiinta jaamacadda iyo kulli ardayda meesha la isugu yimid marka berigii iyo beriga dabcan soomaaliyana waa kala duwan tahay muqdisho waa kala duwan tahay gurigaana waa ka duwan yahay berigaas sida oo ah iyo magaalada guudaan sida ay waxaa farxad weyn ah oo dadka soomaaliyeedna inay ku faanaan ay tahay maanta sida dib u soo noqoshada xoolaha dib u soo noqoshada dhanka kale madaxweynaha ayaa waxa uu maanta xariga ka jiray wadada wadnaha ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka isla markaana isku xirto qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo dhowaan la soo afjaray dhismaheeda wadadani ayaa waxay in muddo ka muuqanayay burbur xoogan kaa oo ka soo gaaray dagaalada ka dhacay dalka muddada dheer waxayna ka mid tahay wadooyinka taariikhda ku leh dalka gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay dhismaha wadadan inay gacan weyn ka geysteen ganacsatada iyo shacabka reer Muqdisho oo isku tagay waxaana uu tilmaamay madaxweynaha in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa isku tashto isla markaana ka shaqeeyo dib u dhiska dalkooda dadka magaalada Muqdisho degan ganacsatadiisa iyo dadweynihiisa isku tagay ayaa wadadan maalgelinteeda iyo qarashkeeda bixiyey dibad lagama keenin maxaan ku rakaa kaalma caalami ah looma doonin marka dadka Soomaaliyeed haddii ay isu tashadaan wax ay qabsan karaan ay bilow u tahay wax intaan aad iyo aad uga weyn waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan ku fogaadiyo oo aan ugu mahadceliyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho rugta ganacsiga iyo warshadaha ee muxuu ahay Soomaaliya wasaaradda maaliyadda dadweynaha gobolka Banaadir degan guud ahaantiis oo isu tegey ayaa xaqiijiyey maanta in ay suurto gasho wadadan oo muddo dheer muxuu ahay aan dayactir iyo dibwaabeyn aan helin in maanta la dayactiro wada muxuu ahay aad iyo aad u qurux badan oo toosan ay ka soo baxdo xoog iyo xoolo Soomaaliyeedna ay ku timaado waa bilow waa mithaal inaan wax qabsan karna ah haddii aan isku tashanno dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay hambalyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa muddo 25 sano kadib waxay ka soo kabsanaysaa burburkii waxaana dib u soo noqonayo bilicda iyo dhalaalka Muqdisho bareesmaadkii ay lahaan jirtay taasina waxa horseed u ah shacabka Soomaaliyeed oo ka soo daalay dagaal balse hadda u soo jeestay inay ka shaqeeyaan qurxinta dalkooda shirmaarka Washington telefishinka caalamiga Star magaalada Muqdisho